وايهي صاحبيال ما انت وحان اذن لو داقيا برتي لاس عانود واكو يكوحي هو انت لو ريغي واكو يمدحوين سميستي واكو يميل لبا متيرا هديس دا لو تلابسو حقان لو تلابسو أفر حقان الله نقونا حقان الله أفر متير اسكوير نوحي نقونا سا سديد كيلو متير ايا مام الله سمستر الله وعاصمت والله بالله حافظ هرقيسة كتالة ايا كو انسان فلاجو لاس عانو حقيق نوي تاسي مام يمدحوين iyo sirro iyo galo loo sameysanaya harti bari weyne harti bari jiray wallahi waa naga aqoon badan yahay waxa weey hadaba inta hadan ka imaado waxaan idin la wadaagayaa ninkii firdhiyo waa ki ciidamada kuwa markasan madaxa wada duubale waxa ay yihiin aan la garanayn waa ki keenay waa ki duwaa ciid xasilinta ciidamada soo ciidamada laascaano xasilin doona ee loogu talagalay waa ki yiri maxay sameeyeen hawlgalkii ugu weynaa ee filiyeed ayaan maanta idin la wadaagayaa muuqaalkan iga sii sheeg garayaa muhiimadu waxa weeye inay muuqaalkan reer Soomaaliland like iyo share bal dhacaan sababtoo ah waxaan idin tusayaa ragga madaxa xiran oo yidhi laascaano baa lagu xasilinayaa gobolka Sool baa lagu xasilinayaa bulshadii masaakiinta ahayd ee afarta gunahayd ee qaxday ayaa ciidamada inta la eeg la dulay waxa weeye isla markiiba nin xagga ka yimid Puntland haystilaan aniga waxba iga magalin nin Puntland ka yimid bay ayaa qori la soo gali magaaladii waxay ku yiraahdeen aniga soo qaniimeystay buuri markii aniga soo qaniimeystay qorigan halay ugu ixtiraamay ayay markii madax ka toogtay waxa weeyo horta kaas waa hawlgalkii ugu weynaa ay fuliyeen waxaan idin la wadaagayaa gabadhii fahimo guuje iyaduna ahayd oo iyadana lix nin lagu kufsaday qaar ba soo rodoona waa been waa bala bala arha soo hadasho wakaas waxa weeye cadeynteedii bay tusayaa wiil ay magaran saayay ay waxa dhashay gabadh reer Soomaaliland dhashay ay raaxo gabadh beesha dhaxaysa qaya dhashay nin jaamac siyaad aya aabo wa oo wuxuu ku hadlayaa lahjadiisu waa lahjadii reer galbeedka weey waa lahjadii isaaq iyo samaranka weey wili bay isaaq ka sidii lahjadii waxa weeye habar wasa ayuu ku hadlayaa wiilka gabadh baa dhashay habar wala nin jaamac siyaad ayaa dhalay waxa weey wiilkaas ayay noo cadeynay waayo waa dadkii Soomaaliland ku koray dadkii Hargeysa gabadha dhukan ku soo koray markay daba baxsaday ee Soomaaliland ku kibray ayuu ka yarna kamid yahay waxa weey ka yaraya inooga sheekeynaya waxa meesha ka dhacay iyo ragii oo qaar u xirin qaarna la laayay waxa weey ciidamada xasilinta gobolka soo ma inta ayaa loo sameeyay inta madaxa sababta madaxa lagu soo duubinay waxa weey markii qofku toogtay ayaan la garan waayo andar weey inaad meel 8 mitirna aad maamul iyo madaxweyne iyo magaran saa cuqaal iyo balaabala oo caawis sameysatiin war anagii reer Soomaaliland reer awdan raacsiihiin oo wiilay bariga aan raacsanaydeen oo Soomaaliland inta baaxadeedu leedahay ayaanu ka khajirnaa inaanu raahno adduweyne oo na qooso waayo Soomaalida gabigeedii waska wada qoobiyadaba idinkuna magaalo yar daabiyad ayaa madaxweyne taa sameysatay leedii SSC khaatumo waay intaas waa barnaamij hor dhicis weey waxaan idin wadaagayaa bal wiilka horta ka sheekeynaya marka hore fiima ku jira sheekeynay waa kanay qalad aad weyn baa u dhacay waan ka raali gelinayaa qalad xoog iyo xoog u dhacay baa dhacay qalad aan la wadkiisan karin baa dhacay dibacan kul kulka horaba waxaan iska hay dad iska yacyaacay inaad ero oo ciidooda iyo wadankooga laakiin raasanayo oo waxaan ku raaday ilaashanayee laakiin inantii dhameyd ee maanta guusha maalintii noo soo hoysay ee ina kicisay maadaama oo xalay seen uga loo galay wariyaha lixdii nimba waa la hayaa Cabdi baa kamida Cali baa kamida Faarax baa kamida Yuusuf baa kamida waxaan ku yiri Naasir baa kamida lixdii nimba waa la hayaa waana la garanayaa fiimo qoojina bartaas la doojo lixdii baa halkaas lagu joojinayaa bartamaas lagu tagayaa waxaan ku dhixi xaqaas ku leedahay laga qadaya inaad sharaftaadi way dileen waxaan ku sharaf waxa agtayadaas ku leedahay way ka baabaday inaad ragaad maadeerkati waa kaga aari doonaa fiimay xalay fiima waxaanan shaqo kulayn baa ku dhacay waxaanan halka gashay kirin baa ka dhacay waxaan dilay cadawgeena badan dad dhulbaanto ma garanaysan yeena i doornayna maqlin de fiima qujubii xalay lagu sameeyay waad ogeydeen waxba looma reebin de inaad waxaan dilaynaa ilaa nambar kartaa kaaga dhigo waan ku aari doonaa ku ooymayno waxaan ku dhawayd kaaniyo dulbaanto dawaydigaas oo inaki ba soconayna
وذا صين أنتين لما ذا شرفت الله دوحة على الجسم يود وجدهن إما كد دمشي النور مد بعود حيسا وصار أختك تالله تو واحد لا نين هذا وحال كان كشيء كري ما وجد الجسم يي واحد لا نياهو قلا إنه سهل نياهو ملك الله أيان وحكة قلناي إن هذا نفس ما نقلناي تنوس الدعية المسلمين تنوس الدعية نوس الدعية دان ربان ثناي وإلهي بحالته وقال كان كوس منا إني قال كان كو إلهي بق waxaan ku kul bad afar baan soo ururnaa tan dulbaantanahay dad way dhamaadaan tan dulbaantana waan dhamaanay kulba afar baan laaluushir ku soo kaxaysnaa bi ilaahay daa nagu sima inta ilaahay naftan meel xun baan ku dhacnay sanadka maanta iyo noo soo duciyaynaa waxa weey muqaalka waad ila dhameysatay maflaya wiilkaas waxa uu noo faahfaahiyay oo uu noo sheegay in gabadhii ma garanaysay anigu dumar waxba ka sheegi maayo laakiin saanu ciidamada madaxa duuban leh xasilinta loo bixiyay kuwaas ayaan u jeeday anigu waxa weey dumarkaad ku fisanaysiina hartiyo barta wixii ka dhici jiray ee dil qorsheysna ee dil madaxa duubna idinka ka dambeeyay waa xaqiiq weey taas waa biyo kama dibcaan weey waxa weey waxa kaloon idin la wadaagaya inaan tani wiilkii aan idin sheegay hawl bari baan qaniimaysteen haylaas aan la garay igu xitraamayri ee la toogtay waxa weey gabadhii ay walaalaha hayeen ba soo hadashay waxa ay tiri bori yar oo soo qaatay ayaad ku ixtiraami weydeen naf dhan oo ilaahay abuuray naf dhan oo ilaahay abuuray yaad qori yar u jarasan dhulbahantow sidee laydiin noolaan kara waxa weey kaasna waa mid kamida dadkii xaq darada ay ku direen ciidamada afka duuban leh waa ciidamo al-shabaab u taabaray waayo ciidamadan waxay xeerarka lagu dhisay iyo xeerarka lagu nidaamiyay iyo hawlgallada ay fulin doonaan waxa dajiyay Cabdi Madobe oo adduunweynaha wanted ka waxa weey taasay sameynayaan bal weey muqaar kharane waa kan ay la taawado waa la huurinaya yaa ishaq muqaar yaa ishaq muqaar tigay waxa la yaa leeyahay shambir koon waxa la ilaas aanad balu dilay ma basii raad raacin baanu لكن سواحد أقول إسحاق وإسحاق كيف تقال كل حياة الله سبحانه وتعالى قلنا دبسار قلنا خلاص أنا قرعه وقف كذا إسحاق حلويري عم كاري لو أنه ربع تاع كارل سحاق عم كاري عم كاري كاها كاتب له حلويري وحيد وراي قري يجاري وأصلا لا يعني aan baa soo gudbiyay gulaha markan barta soo istaagay ma wax jiraa gulaha bari jilic iyo waxna aas ninka waa isla naqaanay tada ma garanay kida sax bari jilic oo yar ma faahfaahin waxa aad ugu maray oo qadiin yahay tawaa tabda inta aad tawaa tafsir ee tawaa saaxad baa miya qori xuna oo soo furtay aad laftu ku dhaafinaysa waxa ma wax aqal gala waa la huurinaya maya een way hadaba muqaalka labaadna waa ila daawateen waxa weyn nimanka afka duuban leey naf dambay u jiray qor yar oo magaalada lala soo galay kulkaasi doonayaan inay Soomaaliland iska ciliyaan waxa weey Soomaaliland muqaalkan muqaalkii ka horeeyay ayaan waxay soo wado ayaan idin la wadaagay